waxaan markii ugu horeysay taageere iyo hambalyeba u hayaa labada xildhibaan ee caawa halkan ugu ku baareegayno Cabdirashiid oo u sharaxan golaha wakiilada iyo xildhibaan Cali Cabdideere oo isaga cid walba ka markhaati furtay waxqabadkiisa iyo maxaan ku dhahdayay imikana ku maqaalaha waa lagu soo waxa la yiri khasab ku galba lagu yiri aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa hal qodob inaan ka hadlo. Halkan faham badan baa ka dhacay. Qodob baan ka horeysiinayaa dalkan imika doorashada ka dhacaysa, sidkan doorashada ka dhacaysa waxa weeye golihii wakiilada iyo deegaanka. Golaha wakiilada iyo deegaanku marka la samaynayo oo doorashooyinka la qabanayo, horta dastuurku cid walba wuxuu xaq u siiyey in la dooran karo isla uu maxaan ku dhahay soo sharixi karo. Marka waxay arintaasu doorashooyinkaasu waxaa looga sii saadaal qaadanayaa doorashada madaxweynaha. Haddii bahdan kulmiye aynu nahay halkan ku fadhinaa, waxa weeyaan horta kulmiye waa kuma xisbiga kulmiye aan doonaya inaan sheego. Xisbiga kulmiye afar qodob oo uu leeyahay oo aan faan ahayn oo run ah ayaan doonaya caawa halkan inaan ka idhaahdo. Xisbiga kulmiye wuxuu qabtay, wuxuu tiraa 17 jir weeye qaangaadhka. Marka laga hadlayana Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku laba jeer buu qaangaadhaa, qofku laba jeer ayuu qaangaadhaa. Qaangaadhka hore waxa weeyaan waa taa Islaamka markuu 15 jir gaadho maxaan ku lahaa dembigiisa iyo khayrkiisa iyo sharkiisaba la qorayo. Talabaadna waxa weeyaan marka mas-uuliyad loo dhiibo, haddii wasiir laga dhigo, haddii boqor laga dhigo, haddii caaqil laga dhigo, markaas haddii madaxweyne laga dhigo, haddii xisbi loo dhiibo, markaasay soo baxdaa qaangaadhnimadu. Qaangaadhnimada xisbigan kulmiye ee 17 sano horta waxa weeyaan waa qaangaadhnimo muuqatay. Laba jeer ayuu hantay talada dalka, waxaana lagu doortayna waxa weeyaan xisbiga kulmiye dhexdiisa ayaa waxaa ka jira wada tashi, waxaa ka jira isqancin, waxaa ku badan qoodha, way isu soo noqdaan, ma kala tagaan. Xisbiga kulmiye faanka kale uu leeyahay waxa weeyaan waa xisbiga intuu isagoo xisbi qaran ah oo soo baxay oo kursigii helay yidhi xisbinimadii halkaasaan dhigayaa ila tartama urur baan noqonayaa. War miyaad haysaan xisbi kale oo arrintaa ogolaan lahaa? Waa xisbiga dhigay ee ogolaaday inay dimuqraadiyadu kobacdo meelo, waxaan arkay meelo badan oo dabuucooyin xisbiga kulmiye ay ku rifrifayso oo aan garanayn taariikhdiisa dhabta ah. Xisbiga kulmiye golayaasha imika jooga golaha wakiilada 60 kursi buu ku leeyahay, 60 kursi ayuu golaha wakiilada ku leeyahay. Ragga waxaa nagala fadhiya Maxamed Cali Xisi, waxaa ka mid ahaa Cali Mareexaan, 60 kursi wuxuu maanta ogolaaday inuu yidhaahdo igula tartama. 60-kaygiiba halkaasaan dhigayaa igula tartama ogolaaday. Ragga halkaa fadhiyay ee baarlamaanka joogay 12 sanadood waa sida Cali Mareexaan ka sheekeynayo, waa rag siyaasadda ku bislaaday, waa rag isfahmay, waa rag iyagoo xisbiya ka tirsan haddana danta qaranka ka midaysan bay weeyey, kuwaasoo kalena u baahanay inay noo soo baxaan. Taas waa taa. Ta saddexaad, golayaasha deegaanka maanta jira 23 degmo doorashaa jira, 77% kulmiyaa leh maantana wuxuu leeyahay igula tartama, igula tartama halkaasaan dhigayaa. Waa xisbiga keliya ee la yaqaano golihiisa dhexe tiradiisu intay tahay aan khaldami karin, yaa igu haysta. Waa la yaqaanaa madaxweynuhu kuma kordhin karo, guddoomiyaha golaha dhexe kuma kordhin karo. Waa cid taqaana oo ka kooban deegaanada Soomaaliland oo dhan. Xisbiga kulmiye waa xisbiga laba jeer guddoomiye yeeshay, laba jeer buu guddoomiye yeeshay, laba jeerna madaxweynu yeeshay. Maantana doorashadu ma aha hebelle halka jooga, waxa weeyaan waa kulmiye iyo laba xisbi oo qaran baa tartamaya. Bahda kulmiye waxaanu leenahay meel kastaad joogtaanba waxaa laga sidaal qaadanayaa doorasho soo socoto, anigoo og in 77% ku guuleysan doono golayaasha qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa labada musharax
golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.